السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبتي دي ميركس عالم كانت كتشوك تام بس بسون غضون اكسن اتي قورت كورت شارك انا صوب بوقاني سي سبسكرايب تاب وقبل لكن دارسي مستقبل فيديو نسوي قريب كون سوي قارن وحي طلع واحد يقول دافكر تان قيبتا كامين تقا اسحاب تضل لسي وذاك دمانتين وكم هاتسنتين انتاك بعد مقال كان وحان كوغولا وذاك دونا تطبو وحيا بوضو كان ان قبدا حرير كوجيغ اوغوه الرأي مركات بلوديد با اني كاتشين ستو اني حرير كوغويسو way dhici kartaa in rag badan ay isweydiinayaan gabadhan wax walbaba markii hore way aqbashay way soo dhaweysay waan isku fiicnayn laakiin maxaa dib iska bedelay maxay tahay dhibaatada jirta kuma sheegi doonto haday calaamadahan ama waxyaabahan ay kugu aragto hadaba marka ugu horeysa xirirka qofku uu galo waxa jira waxyaabo badan oo qofka lagu xukumayo ugu marka gabadhi ay marka ugu horeysa xirirka aqbasho macnaheedu ma aha inay boqolkiiba boqol kugu qanacsan tahay mid kubad waxay tahay intay doonto baa la kaatay in wax galma la xiriira aad uga sheekaysid ama afaarahaada baad faraha laga shid ugu gabadhan markaad xiriirka koowada bilowdeen waxa laga yaabaa inaad hore u soo guursatay waxaan dhici kartaa inaad hore u soo guursan labada dhankay doonto baa noqotay akhlaaq ahaan ma fiicna mana haboona in laga sheekeyo ama afaaraha faraha la galo qof markaad isla socotaan hadiiba ay dhacdo oo aad ka baxdo shidna oo tahayninan hore u soo guursan waxay ku arkaysaan in xaaraan ku soo dhacay inaad tahay nin balaayo soo falay wax soo qarabay inaad tahay taasoo keeni karta in xiriirka ay dib uga gurato adoo habeenkaaba la jooga in niyadda kaa goosto tiraada ninkaan inaad la socon kartid maahan waayo waxay aragtaa inaad tahay nin xaaraan ku soo dhacay wuxuun soo sameeyey iyo wixii la mid ah ragga qaarba waxay is yiraahdaan waayo arag wax yaqaana wax kala garanaya iska dhig oo markaa kabacdi waxa kan iyagoo xataa lagaba yaabo inaysan samaynin faraha la gala waxyaabaha qofku markuu naftiisa beenta ka sheegayo keeni kara in ay baxar geliso oo waxa uu jecel yahay uu ku waayo ayayna ka mid tahay midda labaad waxay tahay idinkoo isla jooga ayaa telefoon kuu soo dhacay waxaa tiri hooyo isoo wacaysay wax yiri sug kabacdi telefoonkii baad qabatay halow waad ka tagtay meel fog baad kusoo sheekaysatay soo dhamaystay koolkaaga waad soo noqotay markaa inaad ku tiraahda hooya haddan igale hooya wax iga baahan hooyaheed qofka haddii la soo hadlayay hadhow baan kusoo wacaya oo markaa sheekadii idiin socotay bartaa ay ku goodo ogow haddii hooyada ay tahay qofka kusoo wacay waxba dhiba oo ku jaban ma jirto inaad bartaa hooyada telefoonkaga qabi tira hooyo macaan see tahay ma fiicantahay haddii wax xasaasiya oo hoose oo qoys ay hooyo kaala hadlayso inaad tirahda hooyo meel baan hadda joogay bal wax yar isug oo kabacdina aad telefoonka la istaagtid tani waxay keenaysaa in gabadho ay kalsooni kugu qabto saan hore idinku sheegayba kalsoonidu waa kasbasho qofka lagu kalsoonaanayo waa inuu kalsoonida qofka kan isagu ku abuuro maahan kalsoonidu wax qofka uu iskaga abuuran markaad xiriir wada gelaysaan ficilada iyo waxyaabaha yaryar aad samaynaysid marka la isu geeyo ayay kalsoonidu ka abuurantaa oo ka dhisantaa haddaba si kalsoonidaasu aysan u burburin wejigiinni ugu horreeyay xiriir baa taagan tihiine telefoonka inaad la kacdid oo hadhowdi inaad tirahd hooyaan la hadlayay waxay keeni kartaa inay dib kaaga gurato ama in ay istiraadade ninkani gabar kaluu la sheekaysanayay ama gabar kaluu la ballansanaa ama gabar kalaa soo wacday iyo wixii lamid a si tuhmada iyo shakigaasu meesha uga baxo isku day haddaad telefoon qabanaysid hooyada ay tahay cidday doontaba ha noqoto iyada dan weyn haddaad ka leedahay hubaal intaad qabatid baad leedahay meel baan joogaa mashquul baanahay haddaynu hadhow wada hadalna ka waran kabacdina markaa waa laga yaaba inaad u sheegto tiraadi waxaan la hadlayay ama wiilan asxaabnay ama waxaan la hadlayay hooyaday iyo wixii lamid a laakiin haddaad la kacdid waxay tusaysaa inaad iyada ka cabsanaysay tan ayaa keenta rag badan inay gabdhuhu ay xiriirka u jaraan oo ay isweydiiyaan markaa maxaan sameeyey maxaa qaldan midda saddexaad waxay tahay ammaan tiro badan way dhacdaa in raggu ammaan badan ay gabadha u tiriyaan laakiin ogow derbi maaha waxaad la hadlaysaa waa qof bini aadam ah waxaan aad sheegaysid inay run yihiin iyo inay been yihiin adigu iyadaad ka sheegaysaa way kala saari kartaa waxaysan ahayn haddaad ku tilmaamaysid waxay kuu fahmaysaa inaad nin beenaala tahay oo waxa kana hore aad usoo quruuruxin jirtay raggii adiga kaa horreeyana waxay sheegayeen unbaad sheegaysaa wax ka duwan maad la imaan meesha si marka tani aysan u dhicin haddiiba wuxuunaad ku ammaanaysay waxay ku sugan tahay ha noqdeen haddiiba waa ugu yaraan inkastoon kuleeyahay ammaantaasoo dhan lasug markaad berri haddii mustaqbal aad wada wadaagtaan guri dhisataan inaad ammaantaa u tirisid lasug waqtiga laakiin inta ka horreysa xiriirka bilowgiina ugu horreeya ammaan tiro badan oo rag badani waxyaabahan ay tiriyaan ogow waa waxa baxarka geliya keena gabar badan inay u cagajiido kabacda nin kale inay ka raadsato ama ay kuba fikirtaba ninkii saxda ahaa ee nolosheeda u qalmi inuusan ahayn marka waxaad labadiinu inaad isku cusubtihiin baad ka guuri doontaan inay kaa cabsataad u guuri doontaan oo ah waxay ka baqaysaa oo cabsi ka qabi doontaa marka dambe ninkani daacad ma yahay ninkani waxa uu sheegayo ma yahay nin dhabayn kara nin waxa uu sheegayo ku sugan ma yahay waxaan uu tiranayo dhan baanba arkaa qaarkood inay been yihiin si marka taas aysan u imaaninba ammaanta iska yaree
mid afarad waxay tahay amarsiin inaad wax ku aamartid rag qarba waxa dhacda gabar sidii diinta islaamka ugu talagashay dumar ku inay xijaabtaan oo xijaabnayn wax yar ka bacdiba wuxuu leeyahay waan arkaa xiratid haday social media sawir soo dhigtay maxaa sawirka meesha uu soo dhigtay maxaa sida u tiri maxaa waxa u sameeyay maxaa tana waxay keentaa gabadhu marka dambe inay ka gaabsato ama ay ku tirado walaalow fiiri aniga adigu ma socon karin ma salaam waayo aday isbedelay markii ugu horeysay baad sidan ku soo baratay sidan baad ku shukaansatay hadda tarabta inaad amar siisid mana qabtid gabadhii tana waxay keentaa marka in ay iyadu istiraado ninka kan amar ku taagleynta haddii aad tartid inaad wax u sheegtid way jiraan qaab wax loogu sheegaa si wanaagsan baad wax ugu sheegi kartaa waad u caqli celin kartaa waxaad u sheegi kartaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka rabo waani wax u sheeg laakiin haddaad tiradi waxaa haddaad xiran weydi waxaa haddaad samayn weydi meeshaa haddaad aaday ani adigu waa kala tegayna ani adigu isma naqaano haddaad waxyaabaha noocaas aad la timaadid ogow rag badan isma ogey waa waxaa keena gabadhu in ay qalbigeedu uu ka bedelmo ama qalbigeedu uu ka wareego tiraada ninkani ninkaan u baahnaa maahan midda shanaad waxay tahay akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga tusaale ahaan cashaad soo wada aadeen maqaaxi baa timaadeen miiskii markaa fariistay miiskii waa wasakh rag badan baa kabaliyeeriga ama dadka maqaaxida ka shaqaynaya ku qayliya iyagoo gabadha iska gadaya habeenkaas horta kow habeen qaylo ma baahanba waa habeen farxadeed sax gabadha tanna waxaad isleeda iska gad laakiin waxaad sabab u noqon kartaa habeenkaas in ay suuqeedaba kaa saarto waayo akhlaaqda iyo dadla dhaqan wanaagu waa waxa keena dadka in qulubtooda lagu kasbado qof kuu shaqaynaya oo miskiina haddaanba inta kaga faa'iidaysto hadduu gurigaa ka shaqaynayo iyo haddii uu hawl kaleba kuu qabanayo aad lacag ku siinaysid ma mudna inaad ku qaylisid waa insaan adiga kula mid ah adigu shaqada ka soo shaqaysay lacagtana maqaaxidan wax kaga cunaysid ma jeclayn in lagugu qayliyo sax lagugumanaba qayliyaba sidaasoo kale qofkanna akhlaaq wanaagsan iyo naxariis baad ku oran kartaa walaal maqaayadda meesha tan baanu fadhinaaya maad naga nadiifisid waxaad naga qaad bal sida naga yeel waad dhihi kartaa laakiin inaad ku qaylisa adoo iyada iska gadaya ogow waxay sabab ugu noqon kartaa gabadhaas inay tiraada ninkani nin naxariis iyo dadla dhaqan wanaag wax ka yaqaana maahan ka bacdina ay habeenka cashadeeda ka dharagto aad markaa ka bacdina aragtid iyada oo kuu lexleexanaysaoo maalin baqiil kuu bixinaysa midda lixaad waxay tahay intay doontaba ha la-ekaatee in bilowga xiriirkiina wax kalsooni daraa ay kaa dareento shaki ma lahan waxyaaba badanoo iyada aadan ka aqoonin way jiraan laakiin taa micnaheedu maaha in kalsooni dara ay abuurto waxyaabahan aadan ka aqoonin waqhti ay munaasib ku yihiin baa jirta la sug wax walbaba waqhtigiisuu leeyahay maalinta waqhtigaa la gaaro baad baran doontaa ogaan doontaa kalsooni ku qabi doontaa rag waxaa jira bilowga ugu horeysaba xiriirka ka bilaaba intee nin baa la soo socon jirtay ninkaaga ugu dambeeya muxuu ahaa maxaad ku soo kala tagteen ma adaa khiyaanay weligaa cid ma khiyaantay hadallo badanna waxaa jira tusaysa in kalsooni darro ay jirto adiga ay kugu abuuran tahay taasuuba marka qaarkood uba timaada qaab ah inaad ka sheekaysid dumar hore oo ku soo khiyaanay oo aad iyada tustid cabsida aad guud ahaan dumarka ka qabtid taasoo keenaysa in aadan ragatinimo ahaantaada kalsooni isku qabin kalsoonidani waxay la xiriirtaa ma ahan adiga naf ahaantaada oo keliya laakiin iyadaa markaan kugula jirta oo micnaheedu waxay tahay waxaan kalsooni darra ka qabaa dumarka guud ahaan meel kastoy joogaan mid walbaaba waa inay anig kalsooni igu abuurto adoon dumarkao dhan la kulmin aanna wada aqoonin haddaba intay doontaba ha leekaatay wax kalsooni darra ayaysan ka arkin midda ugu dambaysay muuqaalkana kugu gunaanaday iyo toddobaadi waxay tahay ma taqaanaa dumarku waxay ugu naciibka badan yihiin oo ka dhintaan waa dumarka kale haddii gabar hadda caawa la aroosiya la weydiiyey waxa kugu baqdinta badani muxuu yahay waxay odhanaysaa ninkayguna naag kalaga raaco hadalkan ujeedada uga dalleeya waxay tahay idinkoo meel publiga jooga way iska sahlantay inaad wax iska fiirfiirisid marmarka qaarkood gabdho qurqurux badan inay hareerahaaga marayaan oo ka bacdi aad iska fiirfiirisid iyaduna ku arkayso tani waxay keentaa bilowga ugu horreeyaba stajka ugu horreeya xiriirkiina inay kalsooni darrayada ku bilaabato oo istiraad malaha ninkani adiga dan weynkaama balhaaba waa kan dumarka kale fiirfiirinaya marmarka qaarkoodna way iskaba sahlantahay inay ku tiraa telefoonkaaga ii dhiib oo markaa screenshot gabar aad ka qaaday sawirkeeda ay ku dhex aragto ama facebooka like badan ood gabdho uun keliya inta ugu badan aad saaraysid ay ku aragto walow maasha allahba xataa ha noqotay waxaad ku qortay haddaba waxyaabahan oo dhami waxay keenaan bilowga ugu horreysaba in kalsooni darro ay bilaabato taasoo keeni karta in ay xiriirkaa ka caggaabiso adiguna aad isweydiinaysid maxaa qaldamay dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh